waxyaabaha keena miisaankaaga inuusan dhicin adigoo tareen sameyna cuntadina bedelay muddo bil ee waday. Miisaankaaga inuu dhacmoogii waxaaba miisaankaagiya miisaan kore. Siyaabaha keeni kara iyo waxyaabaha keeni kara video ku fiirso in miisaankaaga uu dhici waayo adoo cuntadaadii bedelay wax walba sameynaya haddana miisaankaaga aan dhicaynin. Iyo dadka qaar oo miisaankii markaasi ahaayeen markay intaan ay sameeyeen miisaankoodii miisaan ku darsamay waxyaabaha keena videogan ku daawa insha allah iyo su-aalaha ay soo weydiiseen aan idinkaga soo jawaabdo. Ilaahay idmo videoga dhammaysa bilaaw ilaa iyo dhammaad. Meesha ay kala socotaana waa channelkeena Munaysa Cooking. Fadlan haddaa ugu cusubtahay subscribe, kambalelkana furo insha allah marka waxaa idin leh daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ku soo dhawaada channelkeena Munaysa Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan rajeyna, anigu waa idin caafimaad qaba. Idinkana sidaasaa idin rajeyna inaa caafimaad qabtaan. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysa waxaa kaa codsanaa inaa subscribe saartid, kambalelkana furatid si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco aanu u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Dhiirigelintiina iyo kumantiidiina isugu jira dacooyinka dhiirigelinta dhammaan oo ku wada mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahno marnaba kama daali doone. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha gadaal channelkayga oga soo biiray oo subscribe ka saaray oo ila socdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalihii hore ila joogi jiray idinkana sidoo kale aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahno marnaba kama daali doone insha allah. Meesha sida ugu gudbay intaas maanta meeshan waxaa usoo fariistay waxay tahay dhowr su-aalood aa laysoo weydiiyey oo isugu jiro yacni waxyaabo badan eh oo weliba khaasatan waxay u badan yihiin dhanka miisaankay u badan yihiin. Gabdho badan oo isoo weydiiyeynaa jirtaa Munaysa miyaha channelkaaga waa ku xirannahay 2 week wax naga dhacayna ma lahay dhaheen, wax miisaana naga dhacay ma laho ay dhaheen. Qaar qaarna waxay dhaheen miisaankeeni ahayn mehe miisaana noogu siyaaday oo miisaanka intaa ahayn mee inka badanaa noqonay. Marka insha allah waxaa rabaa sababaha waxaas keeni kara iyo wixii ay ku dhaceen iyo waxyaabaha markaas looga hortagi kara insha allah aa idin sheegi doonaa do ilaa idmo. Videogana muhiim uu idin yahay, waxaa jeclaa inaa aad iyo aad uga faa'iidaysatiin. Dadka qabo ciladaas miisaanka aana weli ka dhicin oo muxuu ahay dadaalkiina haayo oo cuntooyinka bedelay dhibaatada markaas jirta meesha ay keesato, maanta videogan ayagoo quseya insha allah videogan ka faa'iidaysta. Awalan aniga teeda ahaan haddii aa ka hadlo, aniga haddii idin la hadlaayo cuntadeeda waa bedelay, training waa sameeyey, wax walba waa sameeyey, ana idinkaga soo qaadaya yacni nafsadeeda hadda idin tusaa. Dharka aa xiran jiray sida ay ahaayeen, dharka hadda xiranaya sida ay yihiin, iyo miisaankeega intuu uu yahay iyo awal intuu ahaa. Aniga ahaan shaqsiyadeeda aniga Muna ahaan haddii aa iska hadlo, aniga miisaankeyga hadda wuxuu maraa yacni been aniga mi idin sheegaya lagamana yaaba hal kalaan been wax walbaana aa soo tijaabin. Waxaa jeclahay sidee tahay inaa idinku soo bandhigay. Aniga hadda idin la hadlay miisaankeyga waa 80 kilo, waa 80 kilo waay, laakiinse awal wuu ka badnaay. Ha ka badnaado laakiinse waa usoo dulqaatay ahayd. Hooy waa ogtiin markay dhashay umul noqoto, haddana sanad dhan ee muxuu ahay wax le cunays cunug ee nuujinays, haddana cunugu cuntaa cuneynin, miisaankeeda waa dareemi kartiin. 80-ka hadda aniga isaaran 80-ka dhib kuma qabo. Faa'iidooyinka aa ka helay aa ka badan miisaanka keligiisa. Waxaan ka helay muxuu ahay fudfudeeda ka helay, caajiskii oo iga tagay, dhabar xanuunka, kor xanuunka, wixii oo dhan waa iga tageen, maasha allah alxamdulillah. Miisaankeyga hadda xiliyada ugu dambeysay 80-kaas oo isku taagay. Waxaa idin tusaa insha allah dharka markaas qaadanaa idin tusaa. Inta hadda aa muxuu ahay weight losska aa bilaabin inaa ujeediina amaleena, maxaa ku qoran meeshaas waa gidgidis waaye, maqaan saanti illa way gidgidisantahay weli. Waa 52 waay seeska markaas aa xirnaa wuxuu yahay 52 waay, ma fahanteen? 52 waay. Waxaa jirtaa marar qaar adoona muxuu ahay miisaankaaga aana dhaqaaqin oo aana degin in markaas miisaankaagana yacni laakiinse uu dhimay adiga ma dareemaysid, dadka kalaa ku dareemi karaa in isbeddel jirkaaga uu sameeyey iyo dharkaaga aa ka dareemi kartaa. Okay, daraad hadda video ugu dambeysaa kadaa watayna waa kaasa inaa ujeediina amaleena, nambarka waa kanaa. Gidgidis waaye laakiinse ma aqaano wuxuu gidgidis leeyahay. Waa 42 waa, haddana 42 52 iyo 42 meeqaa udhexeysa? Waa 10 aa udhexeysaa, waa dareemi kartiin. Waxyaabaha keenaya idin sheegaa marka insha allah haddii inaa ila socotaan aan jeclahay. Marka adiga aa sameynaysa awal cuntadaadiyaa badashay, cuntooyinka waa haddii aa iska dhaafto waa bariiska, burka, baastada, hilibka muxuu ahaay hilibka
هلب قل إرجع هدي أنا دافتي سليدة أنا دافتي صبوق عبتان نذا وحيا بس مع معانك قدرنا عون جرت ده حلوي هي روح حلوي يعني مع معانا أدوا حسقنا هدي أجوجي سي أو أعون تذاري بدشة وعن تويك أصور ليك أعون جرت أو بيب ذن أعب جرت أو ترينج أسمين جرت يعني وحوا إسلام هذا السعودان هدي يعني عن تذا أبدش أو وح تريني وح بقى أسمينين أو جرج لأسك جوك تدلي أعون يسد لي إيه نفتر قد حتى قياس الله عنا هدا قياس الآن أو عون جرت أو صحن كأبو حسن يسا إسلام هذا وح مذهب عون يسا ميزان كسيدي سوء أنا ما نقص بدلاه ولي جسم بدلاه سيدي سوء أنا يعني جوك جوك مش هذا جوك واي وأنا عن تذا قياس أك عن تا يعني على شاذ وإنا يسنرجن باهذا إكسو تكتر حد إنا يعني أجلس للربا قدرتي إنا أبتسدت إنا أصلات أبتسدت بيها إنا أبتسد ترينك إنا أبتسد لو باهني هاي عشذا هذا خفيف إنا أهاتو قضى هذه قرعة وعاد وإن شاء الله مرة ورا نصو شرح قف كي مركز أو فيديو يظهر أنا صو في رسالة إن شاء الله قدر الحقوق النقطة هدو إلى إتمو إن أوكي ما أنا وبرنا أوكي مركز بورنت أنت أساسا ميسك جرك محاك بحال baruurti ka baxsad sawirka soo kala fiiri ee labadan miisaan oo jeedeen waa isla miisaanka waay waa 2 kilo oo murq ah iyo 2 kilo oo muxuu ahaa baruur ah waa marka baruurti fiirnaysa baruurtu way badan tahay laakiin se murqa uu yar yahay waa faanteena ma lax culeysku waa isla sidiisii waa adiga baruur badan ka baxda ma dareemaysaa laakiin murqa ku soo dhashay markaas murqa ku soo dhashay labadaas kilo oo بروت أدمسي بدل كده أدو حاسوس إن لبي كيلو كذا عدد مكاد عينه مرقى صاصبح ميزان كذا صاص درت هذا وناقص ونقوم واي بروت مش كبح ذي مرقى وصل نشت وحنا كنا أي فات كابح أي واي أو محوا هاي أو فات كحما أو سليد يويح عن تد حما كربوهيدرات كابحين واي أكين ستاس أوكي تاس ميلا سلديكنا حتى قف كان شخصيا وجدين مركي هرن كيلو ده سوا هاي حدا نكيلو ده نوي هاي markii hore oo buurna u jeedin oo yaacna oo baruurta oo laha kiilaadkiisa way yaraayeen laakiin markii uu iscaatay maxaa maashi idin kaga cad kiilaadkiisa way badan yihiin maxay el fatk markuu ka baxay murq murqa oo yaacna wax yar way laakiin miisaankiisa iyo miisaanka fatka waa isku mid way marka adiga hays dhihin macayeen macaatoobosid een wixii adoo soo dhawaaday oo gabagabada maraay in aan isni jibsid oo hadii muxuu ahaa gadaal aan u noqotid aad dhahdid yaa waxaan yaani maxay ahayd waasame in mudasame wax natiijana wax ka keenay way adoo yaani een matalan waxa idin sheega qofa dhulka faagaya dhulka qoday biyo rabay inuu kasoo baxsado yaani for example aad kaga wada dhulkii qoday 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 markay wax yar oo dhimantay meesha ugu dambeysay carradii ugu dambeysay oo biyo ay soo burqan lahayn markii uu maray hadii qofka oo kaniyi jaba kabar oo dhaho iga dhaafiya qey maalin kale inta uu soo noqonaysa ama markale inta sameeyneysa meeshaas way xirmeysa sabahan way xirmeysa carradii yani sideedii ugu noqonaysa meesha hadii koo muxuu soo bilaaba inuu carradii booskeedii ugu taga hadana oo soo qodo laakiin markaas hadii uu sabr lahay biyo u tagila sabahan adigana sidaas oo kale inta waa hadii aragt xitaa miisaankaaga inuu dhicinin uu dhacwaya fi miisaankaaga laakiin sa murqa ku soo baxayo booski baruurta ka baxday murqa ka soo hoos baxayo waxaan ku dareemaysaa dharka xiran jirtay iyo dadka oo ku dhahay maalmaha waa caatooday een waa muxuu ahaa isbeddel ka muuqda ee ku dhahay dharka kugu yar yaraa soo qaad hadda saakadan ana idin tusay mar hor ina soo gatay oo marka soo gatay kadib marka dhahay gasho galis iska dhaafi qaar ka hor dhab waa ii dhaafi weysay qaar ka hor dhan waa ii dhaafi weysay meela iska dhigay ahayd hadda markii aan sameeyay jimicsiga cuntadeeda aan bedelay oo aan isdhahay muxuu ahaa maasha Allah hadda xoogaa fudfudeed iyo waxa dareema waa soo qabtay een saakadii waa gashay saakada marka gajarluq waa kana waa ii gashay caadi niiq ma lahayn waa idin tusaydo video idin soo dhigay xitaa aan sawir ahaan ma ahayn aydo video eh yaani saakada waa ii gashay dalaq waa ii dhex gashay awalna maxaa xirin jiray kontan iyo laba xirin jiray haddana maxaa xirinaya afartan iyo laba xirnaa saas ee tahay aniga wali waa waqtigeyga ma dhamaanin meesha aan rabay in hadafkayga wali ma gaarin hadda waxa saas u sameynaya waxay tahay miisaanka inuu sii ugu sii badan maadaama aan cunug aan wajinaayo saas darteed miisaankayga inuu sii bato dhan maro meeshiisa inuu xoogaa yar tartiib tartiib oo soo muxuu ahaa een oo u dhimaa rabaa haddii adi aad sameysid een aabaahi isku disho oo aad ahad een dhaqsa isku caateena goomanka kuwaasa kusoo baxaya ma fahantay goomanka kusoo baxaya jirkaga kale sidiisu ahaana yaani hal bacaad lagu lisay oo aad leebahay isku dila moogay sideed u joogaysa wax fitamiin oo jirkaagan u baahan yahay oo caafimaad la cunto cun cuntooyinkaasna iska dhaaf hadii cuntooyinkeeni caadiga cuni jirtay oo jimicsi aad la sameysid meeshaad la joogtaa
waxa laga yaabaa haddii u badato inaad sidaada leh ku aad adkaatid moogii lagama yaabo hal miisaan hal senti inuu kaa dhaco, laakiinse cuntada haddii aad bedeshay oo waqtigeeda aad ku cunaysid training aad samaynaysid oo aad dhaqdhaqaaqsi aan banaanka noqoto ama jimicsi en fitness meesheeda aad ama guriga dhexdiisa wax le ku samey en homework oo kaleeto ku samey wax walba aad samaynaysid adiga dhaqdhaqaaq inaad samaysid oo aad dhidid iska keentid aad loo baahan yahay, iyo sabar inaad yeelatid. Sabar haddii aad yeelatid miisaankaaga dhaqso sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku degaa. ma dareemaysa marar qaar aan la dareemaynaa jirta waa kana had saa idin tusay sawirka idin tusay hadda naagta saa ujeediin markeedii hore oo maxay ahayd ay baruurta lahayd miisaankeeda wuu yaraa, marka ay miisaanka dhintay waa ujeediina qofta murqumurqay yeelatay qof waxay noqotay maasha allah jirkeeda dhisanay noqotay miisaankeeda wuu batay. miisaankaaga hadoo batay murqaha kuu soo dhashtay, murqo fiican aa yeelatay. qofka biniaadankana jirkiisa murqo waa loo baahan yahay, maxaa yeele murq meesha hadoo kasoo baxanin adi dhan harqaraga noqonaysaa. markii faadka meesha oo ka baxo oo baruurta ee ka baxdo jirkii woo lulalnaa, calooshii balqbalqay noqonaysaa, garbii balqbalqay noqonaysaa, wax daadaanayo noqonaa, taasna looma baahan. training muxuu kaa caawinaa iyo jimicsi wuxuu kaa caawinaa jirkii inuu issoo naqsado, murqihii ay soo noolaadaan, raashinkaas yacni inaa aa qaadanaysa in aad iyo aad ay ku caawinayaan. baahi inaa isku dilin waay, waa inaa baahi isku dilin mar walba. waa sheega biyo badan inaa cabtid, baahi inaa isku dilin raashinkaaga saddexda waqt waa cunaysaa. inaa ifahantay inaa jeclahay. marka waxaa idin leeyahay haddii jalankeyga hore aa la socoteen, horta maasha allah system fiicanaa la socotaan oo qadad waa soo dhigay, quraacda waa soo dhigay, cashada waa soo dhigay, sharaxaad buuxdo kulli videodeeda gadaal ugu noqon kartiin. mar walba aa wax soo dhigayan waa soo sharxaa. waxaa daraataad videogan video ka horey waxaa soo sameeyeed kareen oo aniga aad iyo aad caawiyo oo ani aan samaystay, maadaama hooyada nuujinayso aysan isticmaali karin sanjabiilka cabistiisa, waa soo farsameeyay id kareen ahaana kasoo dhigay ahayd, jalalka waa soo geliyay. insha allah haddaa soo daawan soo daawo waa marsanaysaa kareenkaas. dad badan ay soo weydiin habeenkii xitaa waa marsanaysaa. markaa marsatid baca calooshaada ku duwaya, yacni caloosha ma ku giijinaysa, caadila ugu duubaysa oo ku seexanaysa. maalinka shaqadoo kale markii ay guriga dhexdiisa inaa martid baca u ku duuban kartaa. xiliyada jimicsigu aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay, haddaa banaanka aadays iyo haddaa guriga joogays, waa marsanee bacdaada ku xirinaysaa bahasha waa idin tusa oo la gashanayo jirka, midda haysta ama tan caloosha kaliya lagu xiraya ama tan ayada iyo garanka iswadata, haddii ay haysta mid ay haysid aa isticmaalaysaa. kadibna waa ku samaynaysaa igu kala bar. marka fur ee fiiri biyaha kasoo daadanaa, yacni caqligaaga waa diidaa, biyo aad iyo aad u badanaa kaasoo daadana waana loo baahan yahay. dhididkaas waa inaa iska keentaa maalinkii ugu yaraan wax ma sameyn hadii lagu dhaho 20 daqiiqo inaa samaysid waaye. marka waxaa jeclaa mar walbana gabdha ah waxay dhahaan videoda saana usoo duubaysid dhiirgelinay noo noqotaa, aad iyo aadaan ugu baahanna insha allah. markaana waxaa jeclaa inaa isku wada mararka ay su-aalaha ay kusoo badanayaan oo kale inaa isku soo aruuriyo, kadibna aa muxuu ahaa video aa kasoo sameeyay aan jeclahay. cuntooyinkana ayagana si looga caajisin oo kaleeto cuntooyinka isticmaala inaa idin lasoo sheer gareeyo. waana mahadsantiin sida wanaagsan ay la socotaan. wixii fikirkiinaan waa soo dhaweyna hoosa ku qori kartiin, wixii markaas aa idin kaga soo jawaabi karo waa idin kaga soo jawaabi, maadaama aa hooyo ilmeheesta aa ahay oo guri iyo hool iyo wax muxuu ahay shaqo badan aa heeyo, haddana waa isku dayaa in aa muxuu ahay codsiyadiina aa tixgeliya hadoo ilaahay idmo. waana mahadsantiina idin dhaa, wixii fikirkiina hoosa ay ku reebi kartiin. dadka groupka u baahan insha allah messengerka ay ugu reebi karaan numberkooda, meeshaasaa insha allah iskala soconaynaa. qofkii aa kasoo daaciyo usoo jawaabin yoose ii qabanin wuu dareemi karaa insha allah. qof hooyo aa ahay oo guri iyo ilmi iyo mas-uul ah oo shaqo hayso, marka waa kaasaa insha allahu tacaala. waxaan jeclaa mar walba inaa idin caawiya aniga inta karaankeyga ah. waana mahadsantiin sida wanaagsan ay la socotaan. videogana sii sheer garaysi walaalo badan oo niyi jabsan ee niyadooda ee gadaal ugu soo noqotay insha allah. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.